kulanti waxaan wanaagsan aqayarta wada naga daawanaysay ku soo dhawaada warka telefishinka wadaag qodobada aad ku daawad doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garoow ee xarunta maamul goboleedka Puntland baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyay xubno oo soo magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweeyay oo ka dhacday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iran weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Liyu Boolis wasiirka gaashaanka xukuumadda Soomaaliya u digay ciidamada ka howlgalayo deegaanka hoostaga gobolka Iran intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka wadaag